koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan. Haddii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan. Wixii kulan wanaagsan qaar baa kuhanaye ha ka soomin dhegayste dadku waa kalamaan. Intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhowaada xubintii kalamaan. Aryada reer kalamaanow war helaaba tala helaa la yidhiin dhegaysta war fiican aad inhayaay warwar aadan ma rabne kii aan rabna ma yahay warwarsan idaacadaaba lagama sii daayo qarax dalla dilay abaar karoone siyaasad la isku haysto cid kursi isku dhejisay iyo cid gadaanka ka laalaada waxaasun bay ka sheekeeya ee adigu waxaad warka kale ka keen idaacadood sheegaas iyo wali bayraayaana warninkii helaa tala waan hele ya madayo taas waa markii wariye la xiro amba la dilay saa wax ka naqdeen miiska heese war waligii ila warka waali jirtaan ee lagaysta maah kal hore iyo sida uu qoraya kayd keenno kalaam iyo qofkii qabar hela tala u kaahday adduunyada ka koon iyo ka koon dhinac kastoon doono kalahaad horteed bay warko sugan ka keentay kulmiyaan dhageystiyo aqbaar lagu kalsoona kuuli iyo karaan iyo intii kaatib iyo shiiqa kulligood dadweynuhuba waa wada koraayaani kidbi nooma sheegtiyo warankaad si loo tabine kasbatayo bulshadu waa u kaceen waana kaafiday kulmiyaan dhageystiyo aqbaar lagu kalsoona in hidaha la koolkooliyo dhaqanka keennaaba xaqiiqadana loo kuurgeliyo shacab u kaalmaynta goosgoos ma hakaabayo dhinac u kiidaynin koobkay ku qaado cid kale kaalintaas ma lehe kulmiyaan dhageystiyo aqbaar lagu kalsoona kalamaana waa u dheertihiyo dulin la kuuraaye warkoo kooban oo kooban oo koonba yari qaado oo kaftana dadweynaha siday ugu kabooshiido runtana ay u soo kaashiftiyo kiis la qarinayay cadowgana karbaash ula dhacdaan wada ka saynaayay siyaasadan kafruurto xumaha daba kablaynaysa kaar iyo qandhaa laga helaasay u koorido e kurbaday dabiib uga tihiyo shay kaniiniya e kumanaan dhegaysto ku xiran waa mid kaafida e kulmiyaan sugnaa iyo warkii lagu kalsoonaayay karaamay kariimow dadkay kaalisaa nuguleh kulmiye idaacaddu waa kulmiye yagoo dhimina idaadiina aryaadhaha sanad guuradii raadiyo kulmiye sagaalkii bishaanay aheede ninkan ka habsaa maxaa cusubow noo keenay hee war sagaalkii bisha waa la soo dhaafay laakiin bishu weli waa iska bishiiye waxaa la yidhi inkastoo lid loo shidood lambadda u daarto labadaba hadduu ruux leeyahay weligii wa u leyle inkastuu xaq laabudo tusoo loo yar ku caddeeyo laaluush nin qaataa gartuu abid ka leexdaaye nin libaax ismoodaba marbaa laga libaystaaye xagun labada daarood u luud haysligligin meele alla ilaaha gaboosow anna intaas waxaan ku dara hoow ligligan liilsaanaan dabcayn miyaan luurkooda loo siinayn ligligan liilsaanaan dabcayn miyaan luurkooda loo siinayn haye warna miya umay laaraysad waraad laakiin aad leeyin langada sugaaso hakiinka laabagna laasim laakiin aad leeya langada wiinayaaso kala ifayow laasim laakiin aad leeya lan lilaahi warana waxaan maqli jiray leyley labadii walaalaa ninkii lacag lahaa weyn warana waxaan maqli jiray lacagay liitaha gargaaray dadka kale labeeyay dumar lahashadiisay aryaadhaha aniga naftirkaygu waxaan maqli jiray tagoogyaa qoob dambestafo tacaadii baadaanaan tuhma tagoogyaa qoob dambestafo tacaddii baadaanaan tuhma haye reer kalamaanow may leeray dad fadaasa lankii wadawna koran riyaaw dan riyaaw iyana diidinta usuuna diidinya daraala ka dhiidi ma dadwiinaga diidinyin dareen kala jire doo lamba afyay dareer lamba lugaashay dadaar lamba ganyaashay laari mukadamagne dawdi dirmaani qobta duuftinli waa waleta dagun wal hadirsiday mis dagaalo kale la hadirsidi may dagow diidi wadanka aamiin wariyaa ku ducay dabka ha baxe war xarow ku raagaya hal yaabe war madayow doonaan raaca miyaa tiri aryaadhaha saaxiibkay cabdulla arrintaanoo kale ka warramayna waxa uu yidhi doonaabiyaa ku dhex dalfe dadkuna maayaaqaan dabaal doonaabiyaa ku dhex dalfe dadkuna maayaaqaan dabaal warallahu naxariistay abaan cabdulla raaga waxa wadda ka hor yidhi gudcur dama daruuro is-cuskaday danab dhawaaqaaya doonanimay badweyn kula degtoo daalanaan ahay iimana diyaarsana baxaariga dabaalsha war waxaa kaloo la yidhi marka baan guradii saaran nahay gebi ahaanteen badweyn buu dhexdeed gooshayaa laynu soo galay haddii garor
kordhiyaa inuu galo gudaha loo diido inta guudka saarane haday ka suga goynayso gufacada u soo gali kolkay ganac wareemaan gudahan inuu inala degan yahay la garan way waraanin wali ba neega jiray duufan ku qaatiyo waa sahal dabeeshuye iyan doonta kula tegin madayo anba waxaan maqli jiray markay doontu degayso dadka saaran tusheeda naxdin wees la dirsane badweyn bay doonidula ilaa si durkaysa ba inaan ba oran jirtay waran yara waxaan maqli jiray doonba marayso badaan doonba marayso doonba marayso ma jabe jaweysida waranina wali ba xasuusday waxaa duubka xira kara oo doonta wadi kara nin la doortayo mudan war kala maanay war ma haysiine professor yaxye sheekh caamir wuxuu yiri daacwada badaani diyaaran ay waayeray war ma madaxweyne oo sheegtay war taariikhdiina barta yaa la idin bahdilna miyuu yiri waxaan eega waxa ka xageeyana eega ma uu yiri lafta deeya masaartina deeya sidii nisku dhowna deeya waayeray hayehe yaa dhaqaalihii soomaaliya waa batay miyuu yiri war adinkaan warka meel daran la aaday inaan baydin waayeena dhagaysta professor yaxye wuxuu yiri dukaamada suuqa cunto dhacdayaa taalla farmashiyaashana daawo dhacdayaa taalla xafiisyada dowladdana madax dhacdayaa fadhida hadda waa la wada dhacsan yahay wiir sida loo update garay karo ma sheegay war maanta taariikhda ma taqaaniine expire-na waa ku waalateene waa 16kii February waana maalintii madaxweyne farmaajo 4 sano ka hor xilka madaxweynaha la wareegay qubada maanta sideedina wuxuu ka bilaabay dowladnimo nagama horeyn maanta ay ka u tahay arsugsugsug wala hadii ugu soo yiri ma ku daray madaxweynuhu ninkii xilweyn intaa la iska wareejiyay kaas waxba kala ma oga yaayaa barka jecliya xayda jantaya ay dhihi jirtay war 16ka Febraayo sidoo sheegay Muuse Suudi waa xilliga ugu dambeeya madaxtooyada warnamiya waliba dheega jiray dadka daayin abuure dabcigooda halmaahine dabcigooda halmaahine ki daraje sidaa ba ku darane kuudarane deben ku dhigaaye warna waxaan maqli jiray waynaan daareemile dadka kii dhargow daran dalaal iyo malaal iyo dib socodna waysaga war waxaad ka tagtay durdura geelbaa ku jabaye damaacina waa xun yahay dadkuna waa lama huraan dalkuna waa lama huraan warna miyow heesada dhon geebta mu'aaradka fadaa oo ka hadalaysana geebta muhaafadka oo dhagan sida hadalkii ma daalaha dooqaba dugsiya doodi goolaha sare maqaar diidan baa jira war dowlad iyo amarkeeda cidii diida xabsiga yaqaan waxaad ka rabtii amar dowlad mudac ninka diida dabal miyaad ula jeedaa war dowladdu waa dhacdaa lagu yiri waqtigeedii war ma dowladdii baa kaniini noqotay aryaadaha haadis u daalihaysan ma waan hore loo dhihin dawaa dhacdaa daabiib gaashe dad nool miyaad ka dayriseen dawaa dhacdaa daabiib gaashe dad nool miyaad ka dayriseen haye war walaalayaalo aan isu tanaasulno oon dalka u tanaasulno oon doorashada ka tanaasulno oo banaanbaxa ka tanaasulno oo xaqeena ka tanaasulno oo dastuurka ka tanaasulno oo khilaafka ka tanaasulno oo qabyaalada ka tanaasulno oo danta guud u tanaasulno war mas-uulka sidaas u qudbay waxaan dhihi lahaa hahaybin hahaybin waxaadan helen hahowl naftaada halaaga kada war mas-uulka qudbayay raba intuu sheegay in laga tanaasulo bal wuxuu u daliishaday yaa yaqaana warnimaya waxaan la yaabanahay magaalada muqdisho banaanbax waa ka dhici jira weligeed ama dawladu ha soo abaabusho ama mucaarad ha soo abaabule dhibaatana lagama malaysan jirin marka banaanbaxa la yidhi jimcaha soo socda uu dhacayaa ee dad badan dhegtu ay u wada taagan tahay muxuu uga duwan yahay kuwii hore war banaanbaxa ay ku dhawaaqeen musharixiintu waxay sheegeen inuu yahay banaanbax nabadeed dastuurka dowladdeennu ku dhisan tahayna waxa uu qabaa dadku inay banaanbixi karaan oo aragti dadada caday karaan marka maqodobkaas la nasaqay mase wax kala meesha ku jira maxaa laga walwalayaa warse luguma sheegay dastuurku inuu qabyo yahay warnami oo dastuurkii hadda ka hor la hadiyay leeray ha wadabeysa hadda sheegaysan waraagadii la hadii leeyahay ma ka dhac jireen war dastuurka sheegaysiin waa dacsootii la yiri maaha waranina waliba ka darafaday ma dastuur dhacaya dadka lagu dhaqaaya dadka lagu dhaqaaya warnimayo ambassador Yusuf Garad wuxuu yiri banaanbaxa jimcaha lagu baaqay waxaan ka walwalsanahay dhowr
arimood goob waxaan ka walwalsanahay oo yiraahdo amniga sababtoo ah banaanbaxa waa la sii shaaciyay maalinta u dhacay goobta lagu qabanayo laba waxaa dhici karto oo yiri ilaalada musharaciinta iyo ciidamada dawladda ee darqiyada fadhiya oo labaduba ciidan dawladeed isku ah oo isku dareysa oo isku huba oo isku gaadiida inay kala shakiyaan ama is hor istaag ka yimaado halkaas dagaal ka dhaco saddex waxaan ka walwalsanahay oo yiri cudurkii corona oo hadda soo laba kacleeyey iyo dadka badan ee soo baxaya war mas-uuliyiinta dawladda ee banaanbaxa ka hadlay warkoodu xanafu lahaa marka laga reebo yuusuf garaad war sugsug walaalaha dhigi uu soo yiriye musharaciinta banaanbaxa ay ku dhawaaqeen hadday ku qabtaan aaladda suumka ee layska arko oo qof walba gurigiisa leef ka soo galo maxaa ba'ayo war soo ma dhici karto in internetka laga jaro war dadka yaqaana wadamada dimuqraadiga ah oo siday u dhaqmaan waxay ku taliyeen musharaciintu banaanbaxa ay abaabulayaan waa inuu noqdo banaanbax nabadeed oo deggan oon dhagax tuur iyo wax kala tuur midna lahayn ciidamada amniguna waa inay amniga banaanbaxa sugaan oo dawladdu ay damaanad qaado dadka amnigiisa sababtoo ah mucaarad iyo muxaafidba waa inay banaanbaxa dawladdana mas-uul ka wada ah horta dowladnimada waxaa loo samaystay awalkaba waa ilaalinta muwaadinka warnimaya wadaadku waa tuka hor meeree in waa dig hayeeray ha awshaair awshaair how digri salaan jiniilka galee waari awshaairka aykiila gordahe waaray inoo dowlad ammaan sugaa sax waa laakiin aykiila ka sii wadaayo warwar ma haysiina guddoomiyeyaashii gobolka gedo maanta muqdisho dig ka soo yiraahdeen abdirashiid naga hanan dhagadudiyay war guddoomiyeyaashu ma kuwii nabad iyo nolol baa mise waa kuwii jubbaland war horta kooshin gareen ma guddoomiyeyaasha gedo ka mid yahay war gareen hoob dheegda magaaga buka goroy warwarka iga dhex gelinine afayeenkii gobolka gedo idaacadaha la hadlay wuxuu yiri hawsheenna waa soo dhammaatay xamar aana imaanay ninba meesha hore buu kadib aadaya marka waxaa iga soo baxday halkaas in madaxweyne farmaajo uu gada ka tanaasulay tanaasulkii ugu weynaana uu sameeyey gada wixii maamul iyo ciidan la geeyeyna salaan iyo kala tag ay ka dhacday war ciidankii xuduudda shanta kilomitir ee baladxa uu ilaali jiray ma kuwa salaan iyo kala taga la yiri ku jiraan warna miyow nabad inoolaa dhaganshe goraday geegii hore ciidankaas diyaarada laga jeeyey baha isku lugahay inoo leero koobsana war horta xuduudda kenya iyo soomaaliya waa meeqa kilomitir war horta soomaaliya goormay tareen yeelanaysaa waa su'aal daxsuune jawaabtayaa iska leh war annaga u jawaabayna warkii annaga dhexgelinine guddigii bay dhabo ku shiraayey garbaharre inay tegi doonaana la sheegay war guddigii la yidhi waxay odayaashu ku heshii waayeen ayaa sii xallinayaan ee bay dhabo fadhiyey waxaa lagu arkay nin aan ka mid ahayn oo la taliyaha madaxweynaha ah oo cabdicali raage la yidhaah oo dhex fadhiya nimayow may dheega jiray mis gorato mis warsatay kuhun aryaadhaha madaxweyne farmaajo in meesha la taliya u joogo waa lagama maarmaan waxa idinku dhaca aryaadhaha war heema haysiina beledweyne xuud lamaadaha ka dhashayaa la yidhi hadda taliyihii guutada ee xilka laga qaaday ah magaalada qayb ka mida xirtayaa la yidhi muga xuud ka horeo xuud kale oo cusub helay wallee uma muuqdo war afayeenkii xuud wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle dabageed iyo taliyaha ciidanka booliiska waa inay ka baxaan gobolkii hiiraan arwar ma haysiina ganacsata joogta degmada gureceela gobolka galgaduud waxay dhaheen lacag toddoba bilood ka horna laka daynsaday oo madaxweyne qoorqoor lagu soo dhaweeyey waana la sii diiday marka waxaa la yaabanahay madaxweynaha soo dhaweyntiisa maxaa lacag lagu daynsaday marka hore aryaa waxgadgadi waxa kula gadoomaana miyaadan maqli jirin walbadsoy walbeela dhalaase dheegi jiraaniin warshekadaas ma taqaaniine waxaa la yidhaha maamul fiican in degmadu leedahay ismuuji kala kicis iyo sawir warnimiya warmahaytana koroonigii hadlama laabamaya la eri markii reed kalamaan geed yahobasan isku kuhaysaan waa inoo sadsada tilaabood siin dhahayta dadka soomaaliyeedna feejignaadaan iyo inay taxdir inoo muujiyaana la fadee warabafarole wuxuu yidhi corona fairusaa kacee kala fogaada kulligiin war siyaasiyiinta kenya waxay dhaheen xilligan dacwada badda ma geli karno soo foorfaad ku qaadi mayno aryaadhaa ma kenya oo ewalba badda dulmi ku raadaysa wax naga qaadi karta dulmigana waa laysaga daba yimiday ili bahaari bahaariyaan gubaana haddii lagu yidhi badrool badan baa halkaa ku jira qarankana beec ma galo baddeedun imaa imaan